wasaaradda awqaafta ee dalka yeman ayaa soo saartay qaraar lagu amraayo in ragga dalkaasi yeman ay guurka badiyaan ugu yaraana la guursado laba dumara iyo wixii ka badan war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka yeman ayaa sidani u dhignayd iyadoo laga shiidaal qaadanayo sharciga ilaahay ee baneeyey dumarka badan lana eegayo marxaladda uu waddanku marayo ee ragyaraanta ah taasi oo ay sababtay xaaladda uu wadanku ku jiro ee dagaal iyo shirqoollada reer galbeed taasi oo ka dhigtay dhallinyarada dalka yeman inay ka tagaan sharciga ilaahay iyo wixii uu ilaahay banneeyey ee ahaa guurka dumarka badan waxay wasaaradda awqaafta ee dalka yeman go-aamisay qodobadani hoos ku qoran ko nin kasta oo muwaadinah waa inuu guursadaa waxaan ka yarayn laba dumar ah aba ninkasta oo qurbajoog wadanka dabadiisa ku ah waxaa la dooransiinayaa inuu gabadh kale waddanka ka guursado ama uu kafaalo qaado dhaqaalaha guurka nin kale oo wadanka jooga saddex ninkasta oo diida inuu guursado gabadh kale waxa uu mutaysan doonaa xadhig muddo aan ka yarayn shan-iyo toban sano afar gabadh kasta oo diida inuu ninkeedu guursado gabadh labaad ama dumar kale waxay mutaysan doontaa xadhig ah muddo aan ka yarayn shan-iyo toban sano iyo inay dowladdu kafaalo qaadi doonto masaariifta guurka iyo meesha ay degayaan ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inuu qaraarku hirgeli doono taariikhdii uu soo baxay islamarkaasina lagu baahin doono wargeyska dowladda c Poured… Laid… Oh <mary> no West -tay o ku habdhhaddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig ideed eber deed afrgees ama xidig laba eber aba